gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed ee soomaaliya cali saciid fiqi iyo ku-xigeenkiisa koowaad maxamed nuur macalim ayaa si rasmi ah u soo xiray fadhigii afraad ee baarlamaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed ee soomaaliya. Fadhiga afraad ayay xildhibaanadu qabteen shaqooyin badan oo ay ka mid yihiin ansixinta miisaaniyadda dowlad goboleedka koonfur galbeed 2022, wax ka beddelka xeer hoosaadka xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed ee soomaaliya, xeerka dhulalka magaalooyinka dowlad goboleedka koonfur galbeed, xeerka shaqaalaha aan dawliga ahayn, iyo xeerka biyaha dowlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Cali Saciid Fiqi ayaa xildhibaanada kulanka ka qayb galay iyo kuwa ka maqnaaba waxa uu faray inay dib ugu laabtaan deegaanadooda isla markaana ay warbixino ka keenaan maadaama kalfadhiga afraad la soo xiray. Dhowr shuruuc oo ay ka mid tahay wax ka beddelka xeer hoosaadka dowlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya, sharciga dhulalka, sharciga biyaha, iyo sharciga shaqaalaha aan dawliga ahayn. Marka runtii, inkastoo oo ay hoolalkeeni beryahan dambe doorashooyinka ay ka dhacayeen, haddana sidaas ay tahay. Kan fadhigan aad maaragtay u ahaa mid wax soo saar leh. Waxaan hilmaamay inaan ku daro miisaaniyaddii aan ansixinay. Wuxuu ahaa kan fadhi runtii aad u shaqo badan, dadkiina kasoo qayb galay, xildhibaanadiina kasoo qayb galay, arrintaas suuragelisay aada mahadsantihiin. Kan fadhigeeni afraad maanta oo bisha 1 Maarso ay tahay waan soo xirnay. Waxaan idin rajaynayaa fasax wanaagsan, bulshadiina laga nin walba deegaankiisa ku noqdo, dadkii warbixina laga keeno. Markaan isugu soo noqono haduu ilaah ilaamo, ilaa iyo kalfadhigii shanaad aan ka furayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Cumar Guuxurbaahinta City, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.